munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa xilalka kula kala wareegayay maamulka hore ee degmada Doobley iyo maamulka cusub ee haatan hogaamin doona Doobley oo ka mid noqotay degmooyinka Jubbaland. Munaasabadan xil wareejinta ayaa waxaa goobjoog ahaa isla markaana ka soo qayb galay wasiirka amniga gudaha Jubbaland, wasiirka waxbarashada, wasiirka maaliyadda, wasiirka howlaha guud, wasiirka dhalinyarada, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, saraakiisha ciidamada dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee ururada bulshada ee rayidka ah. Intay munaasabadu socotay ayaa waxaa meesha ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradkii munaasabada ka soo qayb galay. rabnaa hadalka iyo wax qabashadu inay isla socoto. hadal kaliya inaad nagaga tagtaan ma rabno, inaad dib noo soo fiirisaan baan rabnaa oo markaad sheegtaan tallaabadiina aad qaadaan oo nidhaano hadalkii la sheegay shalay maanta waata midhihiisa waa la goranayaa inaan nidhaanaan rabnaa. laakiin hadal kaliya walaalayaal ma rabno. waxaan ballan qaadaynaa inaan la shaqeyno sababta oo ay tahay in aan wada shaqeyno noloshanada ku jirto, inaan baahidanada u gudbino oo wax ka qabto noloshanada ku jirto. gudoomiyahana waan la shaqeynaynaa insha Allah hadii Allah wado la ogolaado. gudoomiyihii hore ee degmada Doobley Siyaad Maxamed Xasan ayaa xilka ku wareejiyay gudoomiyaha cusub ee degmada loo soo magacaabay Xasan Cabdi Xaashi, halka madaxii hore ee maaliyadda degmada Doobley uu xilka ku wareejiyay madaxa cusub ee xafiiska maaliyadda loo soo magacaabay. waxayna si guud u sheegeen in ay si wada jir ah uga shaqeyn doonaan horumarinta degmada iyo taabagelinta adeegyada muhiimka u ah bulshada. bishu maanta waxa weeye 11 bishii 8 2022 sida aad arkaysaan waxaana la jooga wafdi ballaaran oo heer wasiir ah oo nooga yimid magaalada Kismaayo. sida aad la socotaan bariyahan wayno imaanayeen runtii waxaan maanta oo bishu ay tahay 11 bishii 8 waxaan xilka degmada ku wareejinaynaa maamulka cusub uu gudoomiye u yahay Xasan Cabdi Xaashi, gudoomiyaha cusub, gudoomiye ku-xigeenka Mukhtaar Maxamed Saal iyo saraakiisha ciidamada oo isleeyahay runtii rag mas'uuliyiin oo adag ayaa la keenay. odayaasha dhamaantood waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. ilaahay baa mahadle xafladan qiimaha badan sukan keenay. waxaan kaloo mahad celinayaa maamulkii hore oo uu nagala joogo walaalkeen gudoomiye Siyaad Maxamed Xasan oo runtii si fiican oo sharaf badan xilkii u wareejiyay. intaa waa mahad celin. tan kale hadaan ay maamulka cusbaa insha Allah taala kulli xil waa wax dhib badan xil baan loo dhiibay insha Allah taala xilkan waxaan ilaahay ka rajaynaynaa inaan u qabano sida ugu fiican anoo ilaahay kaga baqayna insha Allah taala. wixii aan ka gaabnay badaan baan haynaa aan lagu dul qaato. waxaan dadweynaha Doobley qaybihiisa kala duwan ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan. haddaan dadweynuhu nala shaqeynin waxa ma qaban karo, xal waxaan qaban karaa ma jirto. dawladda waxaan ka codsanaynaa nala shaqeyso, haddayna nala shaqeynin waxba noo qabsoomayaan. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa ilkee wada jir wax ku gooyaan. haddii aan gacmaha is qabsano waxyaabo badan baan qaban karaa, magaaladana waa horumarin karaa. waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa Bacdallah madaxweynaha dowladda Jubbaland iyo golaha wasiirada iyo baarlamaanka oo ansixiyay inay noqoto Doobley degmo. gabadhii waxaa dhankooda ka hadlay qaar ka mid ah wasiiradii munaasabadan ka soo qayb galay. hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan: ilaha dakhli ururinta ee kala duwan in magaalada laga bilaabo waa waxaan u nimid canshuurta cusub oo hore aan loo qaadi jirin, canshuuraadka cusub oo aynu bilaawi doono. dowladnimaday ku dhisan tahay inaad garab siisaan baan inaga rabnaa. wax wanaajiskaas aynu gacmaha isku qabsanno. halkan waxaa fadhiyaa Haybe oo noqon doono qofka canshuuraadka halkan u joogo. waxaan rabnaa maamulka cusub iyo nidaamka cusub inaad la wada shaqeysaan. dowladdu aad gacan siisaan, idinkuna gacan isa siisaan, inagoo mid ah aan systemkeena guud ee dowladnimo aan wada dhisano. dardaarankaasaan inii haynaa. ilaahay hayna barakeeyo. taladiina iyo tusaalooyinkiinaan halkan u joognaa, waana sii joogi doonaa. haddaad noo baahataanna waan inii imaani doonaa ilaa aan wax iskala saxno. hada wabillahi tawfiiq. sala allahu calaa nabiyina Muxamed. maadaama isbeddel uu dhacay oo magaalada hadda degma ay u dalaacday, Soomaaliyana dawlad cusub ay ka dhalatay, Kenyana ay dawlad cusub ka dhalatay. isbeddelkaas siyaasadeed waxaan rajaynaynaa insha Allah
in ay wax ka bilowdaan wixii hore ka duwan kulligiin siyaasiyiin baa tihiin hadda nin la leeyahay maartay oo iska soo waxeeyey ma jiraan taas marka waxaan rabaa inaan ku dheeraanin in arrinta ugu muhiimsan waxaa weeye in la wada shaqeeyo oo maamulkan cusub iyo degmada iyo dadku ay wada shaqeeyeen dowladda Jubbaland waxyaalaha looga fadhiyo degmada hadda dadka maamulka cusub oo la keenay waxaa laga rabaa inay degmadan master plan u sameeyaan ama naqshad magaaleyn magaaladan in loo sameeyo Doobley naqshad magaaleyn oo ay ku cad yihiin jidadkeeda meelaheeda loogu talagalay adeega bulshada in laga fuliyo oo stationka xagee laga dhisaa oo jaamacad xagee laga dhisaa oo maxkamad xagee la dejiyaa oo xagee jirdiin lagu ciyaaro oo ciid lagu tukado oo xagee wax walba ay xagee degaana oo qof haduu maanta aan warqad u soo qorto oo u yimaado degmada oo ilaado war qof muwaadin aan ahay waxaan rabaa meel aan dego inay haystaan oo master plan-kooda ku jirto dhul ay ugu talagaleen deegaameynta inay ku jirto haddaan idhaa warshad cabitaanka sameysaan rabaa dhul ay ugu talagaleen warshadaha yaryar iyo kuwa waaweynba inay loogu talagalay jidadku inay leeyihiin jidkan weyne inuu leeyahay meelo baarkin oo tagaasida istaagto uusan wadada bartankeeda istaagin magaalada dhexdeeda in la isu mari karo oo aniga gurigayga haddii wax ka dhacaan inay ambulance iman karto oo iga caawin karto haddaan xanuunsado inuu booliisku iman karo oo baabuurkooda si dhib yar soo gali karo oo iga caawin kara haddii abnuxuma dhacdo oo haddii dabdhaco dabdamisku iman karo oo gurigii damin karo waxaasoo dhan marka ay diyaariyaan ayay degmadan la dhihi karaa nidaamkii degmanimada way dhamaystirtay degmo way tahay kama murmayno degmo way tahay cidina ma diidi karto laakiin macnaha marka ay leedahay degmadani sidii degmanimo loogu talagalay waajibaadkeeda way gaadhay dadka la rabay inay gaarsiiyeen waa idinka iyo maamulkiina Cabdinuur Xayaashi Jubbaland TV degmada Doobley